وحنهاي وهديك دوسيدا. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنا وين مع عبد الحكيم سعد. ليجي دونا مادة ذا كيمستريجا فصل كفوم تري. إن وحنا بلاغن دونا ما أنت. فاميلي قال بعضي أورجانيك كمبيوتر كا أو مجي عيسى الله يقان الكينيس. هرنا وحنا نسوق على إن فاميلي كوات أو أها الكين. الكين كو حنا نسوق شيء نينو يهاي سوو ساتوريتيد هيدرو كربون أما هيدرو كربونيس ديركسن أما درجي. إنت بدن فاميلي قال الله يقانو الكينيس كو. وحنا نسوق شيء نك كربون كي كستا إن أسميني فور سينجل كوفالم بانك. وحكلي نسوق شيء نسوق هذا إن يعني بروبرتيس كي الكينيس كو لهاين. سيدا لوغو مقعب حيو مركي باران شركيهين يو مركي إسترائي جين كيهين انتا باوين نسوا قادان لك وحينو يجي دونا ما انتا مركا فاميليغا لباد اسكود السيادة مقعو عوغ اللو يقانو الكينيسكو مركا كوادو حينو يجي دونا بل الكينيسكو وحا ايهين وحا اي كغدويهين اما اي كغدسيهين يعني فاميليغا نيهوري اي الكينكا ديتو بروبرتيسكا اي ليهين iyo sida lagu garto isku dhisino alkeen yahay yeyno alkeen yahay ama test for unsaturation intaasaynu ka hadli doona waxa leenahay alkeen iska waxa loo yaqaan waa the second family wa family ga ama qoyska labaad ee ay leeyihiin isku dhisida magacooga loo yaqaan organic waxa leenahay the second family of organic compound family ga ama qoyska labaad ee isku dhisida organic ah in magacooga u bixineyna alkeen هذا الكينو محاطي وحالنا الكينيس كو حلو يقانو ار unsaturated hydrocarbon و hydrocarbon and direction اما اندرجين هلك الكين كمركن ديريني اي نورنج نيوغ و they are saturated hydrocarbon و hydrocarbon ديريني نورنج ني كونو حالنا هي they are unsaturated because of double bound ان unsaturated نغضانا و حاوغو عني و double bound كاي ليهين وحلن هاي الكينيس كو حلو يقان ار unsaturated hydrocarbon و hydrocarbon and direct سنين ان اي درق ويانا وحا اقوه عن و double bound اي ليه hydrocarbon هده ينو دول استاق نسو ينو عشر كين دي هربا كسو عرقني hydrocarbon وحين ورين تبني و compounds that contain only carbon and hydrogen اسكو نسيدو كليه مركي كوبيهين لبادع عوريه اي مذي carbon يهي مذي نه hydrogen يهي ينو بحنينا مقع هيدرو كاربون هدي كاربون هذا حاضر كإنو دمانتود أي سينجل بون ياشان أما دبر هذا حاضر كهدي سينجل بون إنو نقضان فاملي جي نوحي إنو نقون شري الكين لكن هدي وحال دبل بون حاضر نقضو اسكو ديسك نوحي إنو نقون ايا الكين مركا الكين اسكو حلو يق نار unsaturated هيدرو كاربون و هيدرو كاربون اندريكسنين which at least kuwaaso ugu yaraan yeelanaya one double bound hal double bound yeelanaya marka markaynu haysano in silsiladeeni taxnayd ee kaarboonada ahay hadii uu alkeen yahay kaarboonadu single bound bay yeelanay laakiin faamiligeena inaynu maanta ka hadlano ee alkeenisku waxa yeelan doonaan maxay double bound bay yeelan doonaan marka sida halkan inooga muuqataa double bound ki it might be one one uu noqon karaa wax ka fara badan uu noqon karaa double bound ku soo noqon karaa marka alkeeniska waxa loo yaqaan unsaturated hydrocarbon wa hydrocarbon and direction with at least quas oo yeelanaya ugu yaraan one double bound hal double bound bay noo yeelanayaan halka double boundna wuxuu u dhaxeynaya between two carbon atoms laba atom oo carbon ah ayuu u dhaxeynaya waayo waxaynu ognahay hydrocarbonka curiyaha labaad ee haadirka ah carbonka ka sekum waa hydrogen the hydrogenna hal electron bay lahayd marka iyadu wax double bound ah oo ay sameyn kartaa ma jirto marka double bound ka haadirka ah waa in uu dhaxeeyo between two carbon atom laba atom oo carbon ah waa in uu dhaxeeyo they have waxay haystaan family alkenes ka loo yaqaano waxay leeyihiin less than the maximum number of hydrogen atom tiradii ugu badnayd ee hydrogen ah ee uu carbon ku qaaday may gaari oo minimum bay yeelanayaan waxaan leenahay they have family ga alkenes ka loo yaqaan waxay leeyihiin less than the maximum number of hydrogen atom tiradii ugu badnayd ee hydrogen ee uu carbon ku qaadi karay wax ka yar bay leeyihiin waxa la yiraahdo waxa minimize kareeyay ama hydrogen ta hoos u dhigay wa double bound ka haadirka ino ah haddii nus xasuusina markaynu dhiganeynay family ga alkene ka loo oran jiray
waxaan oran jirnay they are saturated hydrocarbon wa hydrocarbon dhergay iyagu waxaan oran jirnay oo kale they have maximum number of hydrogen atom waxay leeyihiin tirada hydrogen atom ah ee ugu badan bay yeelanayaan waayo single bond meedan ba carbonadii u dhaxaynaya kuwan laakiin maadaama uu double bond meeshi yaalo waxaan leenahay they have waxay yeelanayaan less than wax ka yar the maximum number of hydrogen atom tiradii ugu badnayd ee hydrogen ah ee uu qaadi karay carbonku wax ka yar bay yeelanayaan intii ugu badnayd way ka yaraanayaan marka la waxaan leenahay they have familygan alkiniska loo yaqaan waxay leeyihiin general formula formula ama qaacido guud oo aynu dhamaan familyga ku apply gareyn karno oo inoo noqonaysa CnH2n halka xarafka n aynu oran jirnay wuxuu u taagan yahay oo uu ka waramaya isagu number of carbon tirada carbonka marka tira isku dhiska magaciisa haysato that means number of carbon ki waan garanaya tirada hydrogen-tuna waxay la mid noqonaysaa tirada carbonka oo laba lagu dhuftey hore waxay noo soo qaadanay family-ga loo oran jiray alkane isaga general formula-diisu waxay ahaan jirtay ZnH2n plus 2 marka inu tirada carbonka haysano si aynu tirada hydrogen-ta u helno ta carbon-ta inu laba ku dhufanaynay labana aynu u geeyneynay waa marka inu ka hadlano family-ga loo oran jiray alkane laakiin maanta inu dhiganayno alkene iyaga waxaan leenahay waxay leeyihiin general formula ah ZnH2n that means tirada hydrogen-tu waxay la mid tahay ta carbonka oo laba lagu dhuftey wax number oo aynu u geeyneyna jiri mayso sidaynu hore ugu soo qaadanay family-geen alkane-ka oo labada hydrogen ee aynu u geeyneyno waxaan minimize gareynaya oo meesha ka saaraya double bond-ka ama labada dabar ee carbon isku qabtay way the various for alkane hadaba family-geen alkane iska loo yaqaano afarta xabadood ee ugu horeeya iyo magacyadooda baranayna hore markaynu dhiganeynay family-geenii hore ee alkane waxaynu soo qaadanay afarta xabadood ee ugu horeeya inay ahaan jireen methane ethane propane butane halka pentane hexane aynu saa u sii soconayno tobanka ugu horeeyana ay daruuri noo yihiin inaynu ka hadalno hadaba family-geenan alkene iska loo yaqaano afarta xabadood ee ugu horeeya waxay noqon doonaan ethene propane but 1 in iyo bent 1 in sidaad wada xasuusataan markaynu family-gii alkane-ka dhiganaynay iyagu waxay ku dhammaan jireen suffix ah ane methane ethane propane butane and so on laakiin family-gan alkene-isku dhammaantood waxay ku dhammaan doonaan suffix-ka ah ene marka isku dhiska ugu horeeya family-geenu wuxuu inoo noqon doonaa ezine halku kalabaad inoo noqon doono propane ka saddexaad wuxuu inoo noqon doonaa but 1 in ka afraad wuxuu noqon doonaa bent 1 in inagoo nambarka aynu dhex gelinay magaca wuxuu yahay u iman doonaa haddaba alkane-ka markaynu bilaabaynay waxaynu ka bilownay methane oo iyadu hal carbona lahayd waxaad moodaa family-gana inuu ka bilaabmayo s ethne waxay noo sheegaysay 2 sababta markaa mes u yeelan waayo waxay tahay de family-ga waxaa compulsory ama lagama maarmaana inuu yeesho double bond double bond-kaasina it connects between two carbon atom waa in la helo laba carbon oo isku qabanayo marka starting kiisu ama barbilowgiisu wuxuu inoo noqon doonaa ethene oo laba ah ka saddexaad ka kuxiga wuxuu inoo noqon doonaa propane ka kuxiga but 1 in ka kuxiga bent 1 in hadda waxaynu isku day doonaa mid walba balanaynu sawirno structure-kiisa qaabkiisa iyo mid kasta formuladiisi inaynu heli karno inagoo isticmaalayna general formuladii ahayd ZnH2n way ethene waxaynu soo sheegnay prefix-ka ama horgalahaasi inuu inoo sheegayo number of carbon-ka halka suffix-ka ama eray dambeedka ene-na uu inoo sheegayo family-googa oo ayaa ah alkenes inoo noqonaya way ethene sida magaceegaba ka muuqata it contains two carbon atom waxay ka kooban tahay laba carbon markaynu structure-keegi doonayna inaynu sawirno labadii carbon baynu muujisanay labadii carbon markaynu caynkaasoo kale u muujisano magacii baanu fiirsanayaa ethene waxa ii muuqda inuu ku dhammaaday suffix ah ene that means family-ga uu ka tirsan yahay waa alkene alkene-kuna waxay ahaan jireen double bond marka halkii alkene single bond ku ahaayeen labadii carbon waxa isku qaban doona double bond baa isku qaban doona marka structure-kii carbonada sidaa u muujistay
كاربون حين كده ركسنا هاي نوين بدن صار شكل نو كترسين هاي جروب كأفراد بريورك تيبل كا ما دام جروب كأفراد بريورك تيبل كا وكترسين هاي أوتر شال كأفر إلكترون بوكوي على دي أفر تيل لبك كمد أه كاربون كني كنو لو ذاقي كنا لبك كمد كنو لو ذاقي that means كاربون كستوى حوصه علي لبش شير ده الكين كهيدر كاربون بهاي شير كا أمي وذاق أم قن أردن وحي نان قن دونان هيدروجيني نان قن دونان مركب marka carbon hadda dad outer shellkiisi aanu qiimeyno halkan waxa ugu jira 4 electron halkana wuxuu halkan waxa ugu jira maxaa la yiraahdaa oo u sameeyay jabal ba labada electron ee u dhinaana xabadna hydrogen tan uu la wadaagay xabadna hydrogen tan uu la wadaagay that means saasu inoogu helay outer shell buuxa markan carbon kan kala u imaado isaguna 4 electron ee outer shellka ugu jiray laba markuu carbon kan la wadaagay تي لبا ذا سو هاري لبا ذا بو هينون نقن دونان هيدروجين قاب كاو هينون نقن اي مركا استراكشر كي ولا ها اتين بركي ندونين الو استراكشر كاسورنا مغا اي حكومة يا الزين بان هايستا اس وحي شيء سايني ميشي يا لان لبا كاربون لبا دي كاربون بان مركا سورت لبا دي كاربون مركان هايستو تي سافيكس كو كودا ما دي وا اي ان اي تات ميني سوحو كتر سيني هاي الكين الكين كنا وحي يالان ايان double bound double bound kiman siiyay inta u dhimaani waxay ino noqon doonta hydrogen markeenu u nimaadnaan formulada ta formulada waa wixii na tusinayay inta atom ee haadirka inoogu ah isku dhiska marka iyada molecular iyo empirical noqon jirtay inagu aan taasi gudagelin waxaan haystaa markan formuladii doonayay inaan qoro laba carbon labadii carbon ha muujiso hydrogenada aynu haysanana sida ino muuqata waa afar hydrogen oo carbon kasta oo laba haysto marka formuladeedu waxay noqon doontaa C2H4 ethyl marka structure keygu waan haysta formuladeedina waan haysta aanu imaado bromine sidaynu ku soo aragnay markeenu dhiganeynay alkane ka brob waxay noo sheegaysay saddexdi carbon baynu muujisanay saddexdi carbon markaan muujisto waxaan xasuusnaanayaa carbonadeeda qaar kamida inuu isu qabanayo double bond double bond ki halkana waan dhigan karaa halkana waan dhigan karaa waxaan ka ilaalinayaa un basically soo noqnoqoshada inkastoo uu soo noqnoqon karo sida aad ku arki doontaan organic marka hore ugu sii socotaan marka labada carbon waxay isku qaban doona double bond halkii double bond inuu baahneen haadir bii noo noqday inta kale waxay noo noqon doontaa marka single bond way marka bromine uu imaado brob waxay sheegaysaa saddexdi baan qortay bromine ene bay ku dhamaato waa alkene alkene kana waxa shardi ahaa inuu meesha yaalo hal double bond ki baynu muujinay deetadeed hydrogenidi baynu ku tixi doonaa carbonka ugu horeeya 4 electron ee outer shellka ku haystay labu kan la wadaagay halkan iyo halkan laba dabarba meeshii inoo yaala that means labada sheere u soo haray in 4 electron bu outer shellka ku haystay waxay noo noqon doonaan hydrogeno haday noo nimaadno in carbonka halkan yaala isaga waxaad moodaa inuu halkan laba sheer ama laba wadaag uu carbonkan ku qabsaday kanna uu xabad ku qabsaday marka 4 electron ee outer shellka ugu jiray markay halka laba galeen halkana xabadi saddex buu isticmaalay already waxa uu soo haray xabad kaliya xabadii xagga sare ama xagga hoose waa zeyb halka doonta iska dhigo laakiin inaan laba oranin waayo 4 electron ee uu sheerka u galay 4 buu already hadda waa u diyaar carbonkan u dambeeyay ee koonahan u xiga markay isaga u nimaadno waxaad moodaa isagu inuu hal sheer oo kaliya isticmaalay ama hal electron oo kaliya oo ku outer shellka ugu jiraya saddexda kale ee u soo haray saddexduba waxay noqon doonaan hydrogen marka structure-ka bromine ayngaas oo kale inoo noqonaya marka inuu imanayna formuladii ee tirsan inta carbon ee haadirkayno ah iyo inta hydrogen ee haadirkayno ah waxaan jeclahay carbon waxaan haystaa 1 2 3 sida magacaba iga muuqata bromine waxaanu imanaynaa hydrogen waxaan haystaa 1 2 3 4 5 6 marka carbon markaan 3 haysto hydrogenadina waxay ii noqdeen 6 oo 1 2 3 4 5 6 intaas aan haystaa marka waxaanu imanaynaa keenna afraad keenna 3aad wixii noo noqday but 1n ka ku sii xiga but iyo wixii ka dambeeya number baynu raacin doonaa numberkaasi wuxuu u taagan yahay xagga dambeynu ugu imanay waxaan haystaa but 1n but 4 bay sheegi jirtay 4tii iska qoro 4tii carbon 4tii ba qoro way 4tii carbon markaynu qorano waxaan haystaa 1n that means waxaan xasuusanahay in uu yahay family-ga magaciisa loo yaqaan alkene
الكين كنا وحيلنا يعني دبل باب هذا هو وانكي مجا كده حشرة أي نوني مادني نمبر كام مجا كده حشرة وحي نو شيء جيا where the double باب locates هل كو دبل باب كده عيو مركام كام بيوت وان إيلان هاي that means وان كان وحي نو شيء جيا إن دبل باب كده هاي استك كربون ككوات ككوات نكنا ونقن كرا كنا ونقن كرا وكل بدل وكده وياي ينو كتر صندونا مركام وان كام مجا إنه كده حشرة وحي نو شيء جيا هل كو دبل باب دعيا ما ويالو مركا هذا تلمان في عبان هستا بيوت أفرتي كاربون باقرتي إن دات مينيس هو الكين و دبل بومبو ينو باهان دونا دبل بومبو كاسنو وينو الكي يالو كاربون كوكو واتسادة مقا عبين وغم مقاطا مركا ينو تلمان تي راعينا هل كاسان ديجينا يا دبل بومبو دات مينيس انتا كالو حي نو نقن دونا زنجل بومبو ينو نقن دونا سيدا ينو كوي هربا صور شاكنا مركا مركا استركتر كاما موقال كي كاربون هذا صورتي hydrogenidi bay ku tixidona carbon afartiisii electron outer shell ka ku haystay laba kamida wax la wadaagay ku ah carbon ka kale that means waxa u soo haray laba labadii kale hydrogen ka dhig ilaa alkene ku hydrocarbon buu ahaay waxaan haystaa carbon kan dhexe afartiisii electron outer shell ka ugu jiray saddex bay isticmaalay labada iyo xabadan isaga waxa u haraya hal share oo kaliya ama hal electron oo kaliya isagina way naga hydrogen ka dhignay marka aanu imaada kaarboonkan waxaad moodaa isagu inuu hal sheerna kaarboonkan la sameeyay halna kan that means uu outer shell buuxa u helo waxa u dhiman waxay noqonayaan laba hydrogen kuwa koonayaashu inta badan hal gacan ama hal sheer bay isticmaaleen halkii marka waxa ka dhiman saddexdii hydrogen bay noqonayaan way hada waxaan haystaa structure ki but 1 in waxa fursad u haysta in double bond ka halka yaala aan halka ka soo rari karo on halka keeni karo ila markan halkan aan dhigay waxay tilmaamayay oo yahay number ka yahay marka haduu carbon ki labaad u yimid halkan but 1 in kala haana waxaan u bedeli kara but 2 in marka aynu xusuusnaano mar walba in number ka ku dhex jira magacu ino sheegayo halka u double baan ku yaalo markii hore ee carbon kan haystay but 1 in baynu lahayn hada markaynu ka rarnaynu carbon kan keenayna waxaynu bixinay but 2 in marka aynu mar walba xasuusnaano in number kaasi uu ino sheegayo where the double bond locates halka uu double bond ku dhacayo formuladiisa markaynu u nimaadno markaynu formuladiisa u nimaadno waxa haadirno ah 1 2 3 4 tii carbon marka qoro tira ahaan hydrogenadana waxaan haystaa 1 2 3 4 5 6 7 8 hydrogenadana waxay noqonayaan marka 8 ee nooni maadna ka dambeeya ee shanaad ee waxay noqonayaa bent 1 in sidii hore alkene kogu soo aragnay bent waxay noo sheegaysaa 5 tii carbon simply iska sameeyso oo sawiro 1 2 3 4 5 tii baan haystaa waxa ku dhamaaday saafigis ah ene shaki kuma jiro marka inuu alkene yahay alkene kana waxa shardi ahaa in la helo double bond double bond kuna halkii noo oolaya sida magacabay nooga muuqata carbonka koowaad marka labada carbon ee ugu horeeyay ay isku qabtay double bond inta kale hayno noqoto single bond hayno noqoto halka markan taaganay hadaba carbonkan 4tiisi laba isticmaalay labada electron ee u soo haray hydrogen ay noqonay carbonka double bond ku dhacay halkana dabar kale uu ka sameeyay isagu saddex electron buu already isticmaalay electronka uu soo haray wuxuu ino noqon doonaa inuu hydrogen la wadaago kani labo isticmaalay laba soo haray labadii hydrogen bay u noqon kani 4tc electron labo isticmaalay labada uu soo haray hydrogen bay noqon kana hal sheer ama hal wadaago kaliya uu galay saddexda uu soo haray saddexdaba waxay ino noqon doonaan hydrogen marka structure ka bent 1 in ay ka soo kale inoo noqon doona sidii but 2 maxaa la yiraahdaa but 1 in ay double bond ka u reereeyay double bond ka fursad baan u haystaa inaan halkan ka kaxeeyo on carbon kan keeno si aan isagana ugu bixiyo marka magaca bent 2 in marka numberka aynu mar walba magac dhex gelinno wixii noo sheegaya halka uu double bond ku yaalo why talo aynu kana u raacin weynay kana aynu u raacin weynay numberka ilaa kuwan dambe way naga sheegnay halka double bond ku yaalay kuwana maxaynu double bond ku u sheegi weynay halka uu yaalo sida structure ka bay nooga muuqata de laba carbon oo kaliya xaadira
markaan xagan ka tirinayo kaarboonkii koowaad xagan haddaan ka soo tiriyana kaarboonkii koowaad ma jirto fursad aynu u haysanno inaynu kaarboonkan dhintaynu dhabal bownkan qaadno kaarboonkan uu haysto maahay kaarboon kale inaynu u rari karno marka maadaama aynaan rearrangement ama dib u habeyn ku samayn karin kaarboon ee dhabal bownka oo kaarboon a ka ahayn aynaan u rari karin uma baahni inaynu dhabal bownka sheegno waayo inaynu dhabal bownku halku yaallo aynu sheegno baahi uma qabno dhabal bownku halkaa un buu uulayaa kaarboon kale oo nambarkiisu ka gedisan yahay oo u tegi karaa ma jirto markaynu nimaadno borobiin hadda kaarboonka ugu soo horreeya ee u haystaa waa kii koowaad haddaan dhabal bownkii wareejiyo oon xaggan keeno daxaggu ka dhow yahay baynu ka tirinanaayo weli kii koowaad unbuu haystaa marka hadduu xaggan yaalana waa kaarboonkii koowaadun hadduu halkan yaalna kaarboonkii koowaad unbuu haystaa dhabal bownku marka labadanba uma haysano fursad aynu ku sheegno halka uu dhabal bownku yaallo waayo meel cayiman unbuu oolayaa mar walba kaarboonka koowaad unbuu haystaa laakiin biyut wixii ka dambeeya bent one in hex one in number baynu saa u raacin doonaa si aynu u sheegno halka uu dhabal bownku yaallo isagana formuladiisa markaynu u nimaadno bent dee shan bay ahayd shantii kaarboon baan haystaa shantii formuladoodii markaan qoranayo hydrogenada markaan u imaado trion waxay noo noqon doonaa toban hydrogena marka formulada bent one inna caynkaasoo kale ay noo noqon doontaa waxaan jeclahay inaynu formuladii ku ablay garayno zin markaynu haysano s labay sheegaysay haddaan halkii n2 ay taalay 2 ku beddesho c2 tirada hydrogenta markaan la soo baxayo tiradii kaarboonka oo laba ahayd instead of n baan ku bedelan doonaa 4 baan heli doonaa marka dhammaantood waxay noo adeecayaan formulada ah cn h2n ayay noo adeecayaan aynu soo yar gabagabayna marka faamiliga labaad ee isku dhisida ay leeyihiin organic compoundisku ee noo bixinay alkiin alkiinisku waxaynu soo sheegnay inay yihiin isku dhisyo ka kooban kaarboon iyo hydrogen aynu ku sifaynayno inay yihiin unsaturated because of double bound inay unsaturated noqdaanna waxa ugu wacan double bound mar kale inagoo qiimeynayna double bound-ka kaarboonada u dhaxaynaya alkiinisku waxay yeelanayaan tiro ka yar tiradii ugu badnayd ee hydrogen ee ay kaarboonada ama isku dhisyadu ay qaadi karayeen mar kale waxaan leenahay faamiliga loo yaqaano alkiinisku waxay adeecaan oo ay hoos tagaan oo yeelanayaan general formula aynu faamiligaasoo dhan ku ablay garaynayno oo inoo noqonaysa zn h2n mar walba tirada hydrogentu waxay la mid tahay ta kaarboonka oo laba lagu dhuftay afarta xabadood ee ugu horreeya waxay inoo noqdeen asin borobin biut 1n bent 1n asin markaan leenahay laba kaarboon bay inoo noqon barob markaan leenahay 3 biut markaan leenahay 4 bent markaan leenahayna 5 aynu xasuusnaano nambarada aynu dhexgelinay magaca iyo ruutka oo number of kaarboonka sheegaya iyo safigiska nambarada aynu dhexgelinay waxay inoo sheegayaan halka uu dhabal bownku yaallo halka uu dhabal bownku yaallo markaynu sheegayno si kalaynu u magacaabi karnaa jirto one kaba xagga horaan soo marini oo waxaan odhani 1 bentin waxaa kaloo odhan karaa 1 butin marka wankii aynu magaca dhexgelinay xagga horena fursad baynu haysanaa inaynu iska marsanno marka haddaad kan aragto iyo haddaad kan aragto labaduba kuwanun bay noo sheegayaan marka magaca nambarka ku dhex jiraa wuxuu inoo sheegayaa halka uu dhabal bownku yaallo nambarka xagga horena waynu marsan karnaa dhexdana waynu gashan karnaa halkaasay noogu joogi doontaa intaynu xiisadeenna dambe isugu iman doonna haddii ilaahay yidhaahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu